waxa kulanka maanta shir gudoominaya gudoonka golaha aqalka sare mudane Cabdi Xaashe Cabdullaahi iyadoo ku weelinaya gudoomiye ku xigeenka labaad Mawlid Xuseen Guhaad kooramka sanadrada soo xaadirtay ayaa ahaa 130 sanadir ajendaha kulanka maanta looga hareysanayo waxa uu ahaa aqrinta koobaad ee hindisa sharciyadka anti dhorka guud ee qaranka xarunta baarlamaanka golaha aqalka sare waxa hor yimid sanadrada wasiir dowladaha wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo hanti dhoraha guud ee qaranka markii kooramka furmay waxa wasiir dowladaha wasaaradda maaliyadda sanadrada ka hor aqriyay aqrinta koowaad ee hindisa sharciyadka hanti dhorka guud ee qaranka sharciyada waxa ee la yeelay ama abuurtankiisa la sameeyay muddo hore baarlamaankii sagaalaad golaha shacabka ayaa la mariyay sanadkii 2015 hase yeeshee waa la soo celiyey madaxweynihii waqtigaas joogay mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo celiyey waxay noqotay marka in haddana process dib loogu celiyo intaas dabadeed ujeedka sharcigan loo sameeyey waxa weeye inuu sameeyo hanti dhowr madax bannaan warbixin ka sameeyo hanti dhowrka uu sameeyo walaana la wadaago hay-adaha qaanuuniga dhankiisa waxaa meesha ka hadlay hanti dhowrka guud ee qaranka waxaana uu gudoonka golaha aqalka sare ugu mahadceliyey casuumaaddii ay u fidiyeen howlaha aanu qabanno hadda ma ahan mid la jaanqaadi kara soomaaliyada maanta jirta ee aynu hananay soomaali haddaan nahay marka muhiimad aad u weyn ayuu u leeyahay haddii ay tahay inaan soo gaarno caalamka intiisa kale haddii ay noqon lahayd dhanka isla xisaabtanka iyo hufnaanta iyo dowlad wanaagga aynu ku wada shaqayno iyo midda saddexaad oo aad ugu muhiimsan oo ah deyn cafiska oo run ahaantii public financial managementiga shuruucdan dhowrka ah oo uu ka mid yahay sharciga hanti dhowrka sharciga maamulka maaliyadda sharciga ayaan dhaweed ansixiseen oo aad ku mahadsan tihiin dakhliga sharciga procurementiga iyo kuwo kale lamid ah in ay waddankan run ahaantii maamulka maaliyadda iyo isla xisaabtanka ay horumar aada u leh ay ugu horumarin doono haddii aan la idmo marka waxaan rajaynayaa inaad waqtigiina qaaliga ah aad gelin doontaan oo aad waajibaatigiina dasuurin ka gudan doontaan haddii aan la idmo uuna noqon doono mid dhaqangala waqti aada u dhow haddii la idmo gudoomiyaha golaha aqalka sare Cabdi Xaashe Cabdullaahi oo hadalka qaatay waxa uu sheegay in aqrinta labaad lasugu soo laaban doono dood iyo inay sanatarada su-aalo ka weydiiyaan mas-uuliyiinta dib u soo laaban doonta waxaana uu sanataradu faray in ay marka horeba xaadir ahaadaan sanatarkii aan ku sugnayn madasha ee doodka keena waxyaabaha la aqrinayana aan laga aqbali doonin inuu sharciga dood geliyo waxaa dhici karta oo mararka qaar dood dhacda aqriska labaad dad ka maqan marka sharcigaasi la soo lafa duro ay noqoto kama dambaysta maalinta akhriska saddexaad la isu yimaado ay tahay codaynta maalinta la sugayo in kolkaasi dadada nogay kolkii hore akhriskii labaad aan joogin oo go-aankaas aan ka warhaynin la gaaray inay yidhaahdaan markaa ay dood ka bilaaban waxaan idinka codsanaya shuruucda aynu hadda gacanta ku hayno ee akhriskii koowaad nahay akhriska labaad qof kasta waa inuu joogaa uu fikirkiisa ama wax ku daris ha noqoto ama su-aal ha noqote inuu u joogo markii uu kulanka soo xirmay sanatar Muuse Suudiyeel wuxuu kana mid ah mudanayaasha golaha aqalka sare ayaa waxa uu sheegay inay muhiim tahay in si sax ah gurmadka loo gaarsiiyo dadka dhibaateysan ee ku waxyeelloobay fatahada wabiga Shabeelle waxa uu sheegay in dadkaasi si sax aysan u gaarin deeqda loogu talagalay balse waa muhiim ayuu yiri in la dabagalo oo dabagal lagu sameeyo dadka ka shaqeynaya gurmadka si loo ogaado halka ay ku bixinayaan waxyaabaha ay ugu deeqayaan dadkaasi guddi heer hiiraan ayaga sameysahay ugaasay leeyihiin gudoomiyey leeyihiin dadkana qof walba inay ka qaadato meehi wax loo dhigay
ayaa loo baahan yahay maahane in qof kale u qaado oo u maamusho looma baahno. Dad waxaan maqlayay xuruudina aan ku haya qaxootile oo meelay wax iga buuxaan sida wax u gaadsi yahay ma naqaan. Laakiin qofkii yaa la yaqaan qofku waaka waa loo qoondayaha waxay leedahay waa ku waan dhibkii gaaraha leh ilmo leedahay caruur leedahay waa la ogaaha wixii gaara waa la arkaa. Waxaan rabnaa heer hiiraan waxood in saas loogu hubsado. Todobaadyada kale ee soo socda ayaa la filayaa in kalfadhi labaad ay sanatarada golaha aqalka sare isugu yimaadaan si ay ugu doodaan akhrinta koowaad ee hindisa sharciyeedkan ee hantidhowrka guud ee qaranka, kuwaasoona su'aalo iyo dood gelin doona. Fadama Cabdiqaadir, TV ga Shabeelle, xarunta baarlamaanka golaha aqalka sare, magaalada Muqdisho.